shaqala'aanta dhalinyarada ayaa heer aad u sareeya gaartay waxaadna arkaysaa dhalinyaro haysato shaqala'aan soo jireen ah taasoo inta badan dhalinta ka dhigtay in ay noloshooda maarayn waayaan kuna mashquulaan in ay isticmaalaan mukhaadaraadka oo ay maalmaha adag ee noloshooda isku ilowsiiyaan saaka abaara 3 saac oo subaxnimo ayaa waxaa arrin laga noxo dhigay nin dhalinyaro ah isagoo ka nixiyay hindhaha bulshada ismaamulka Garissa muuqaalkan aad arkaysaan waa nin dhalinyaro ah oo fuulay geed weyn dushiisa isagoona go'aansaday in uu iskharajiyo shaqala'aanta awgeed waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha Garissa oo ka warramaya dhacdadan naxdinta leh waxaan taagnaay meesha baska la dhaho Muxsin waxaan gedanayay caday ninka markuu fuulay wuxuu ka soo baxay dhinacan kuwaanjada Garissa primary barkeeda waan fiirsanay wuxuu sii qabsaday birta markuu qabsadan dhaladii birtu ku fadhiistay birta markuu ku fadhiistay dadka way u imaadeen dadweynaha magaalada Garissa way u imaadeen waxa la dhahay ninkii soo deg ninkii wuu diiday inuu soo dego wuu diiday anoo fiirsanay wuxuu ka fuulay birtu dhalada ka fuulay markuu birta ku fadhiistay dadka way u imaadeen dadweynaha waxay dhaheen soo degay wuu diiday markuu dadweynuhu uu diiday waxay imaatay dawladda Kenya markay gaarey keento waa kiyada arkaysan dadweynaha dhan u wada tuurnay wuxuu iska soo tuuray birta lugtii ka jabay. Hakika nimerejea hapa muda mfupi na nimejionea yale ambayo sijawahi yaona. Manake kuna jamaa mmoja alikuwa amepanda kwenye mti ambapo sikumuelewa vizuri, lakini nia yake kuu haswa kupanda kwa ile miti. Wakati nimefanya utafiti nimeambiwa ni hali ya siasa, na nimefurahishwa sana kama yuko mwanasiasa anaweza jitokeza hivyo